inta uu doorashay uu ka qayb gali doono hadii Ilaahay ka dhigo sidaa wadeed qof kasta oo qaata kaarka waa inuu xafidaa oo meel dhigtaa si uu ugu tala galo inuu ku codeeyo doorasho kasta een way noo soo gabagabowi doontaa hadii Ilaahay ka dhigo sodanka bisha sideen rajaynayna labada gobol kaar qaybinteedu muddo yar baa ka hadhay muddada yar waxaan rajaynaynaa oo dadkan ku boorinaynaa ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaarkooda cod bixinta waxa kale oo ku xiga oo imika qorsheheedii aanu ku jirnaa labadii gobol ee ku xigay Sool iyo Sanaag oo ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaadharku 12-ka bisha 8-aad haddii Ilaahay ka dhigo labada gobol waxaanu leedahay u diyaar garooba waa Sool iyo Sanaag in dhacdooyin dhowr ah oo khilaafsan wixii lagu heshiiyay dhacday kumishka doorashada qaranku wuxuu qaatay go'aamo uu u gudbiyey iyagoo qoraal afkana uga sheegay oo ah in lacag ganaaxa lagu sameeyey in digniin rasmi ah loo gudbiyey digniinta rasmiga ah way ka culus tahay ta lacagta waxa kaloo kumishanku go'aansaday oo qoraal ugu gudbiyey xisbiyada in labada gobol ee soo socda ee kaar qaybinta xisbi waliba uu ku iman karayo keliya shan gaari xisbiyada qaranka oo aanu leenahay wixii dhacay way dhaceen uma dulqaadan doono in xisbi qaran uu jabiyo xeerkii iyo dastuurkii weliba xeerarka doorashada xeer number 20 waanu idin wada siinay koobiyadiisii waad haysataan akhrista dersa fahma oo run ahaantii dhegaystay u hoggaansamay xeerkii anshaxa isla markaana digniinihii aanu diraynay ka istaagay oo si asluubaysan gobolladii iyo degmooyinkii ka socotay kaar qaybintu u taga iyaga oo aan wax astaana iyo wax calana iyo wax istiikarisa oo ku saabsan olole oo ah xisbiga uu cud aanay samayn guud ahaan iyo dalkaba waxaan xukuumadda iyadana aanu ka codsanaynaa in ay xeerkii xeer number 20 raacaan wuxuuna farayo olole laguma geli karo gaadiidka dowladda ee calaamada akhtarka leh shaqaalaha dowladda waa u dhex iyaguna ma geli karaan olole la arkayo qaranka ayay u dhexeeyaan TV-ga qaranka raadiyo Hargeysa labadaasuba qaranka leh iyadana waa in wax laga siiyaa ama saddexda xisbi u sinaadaan warbaahinteeda intaana waxaanu faraynaa dowladdu inay dabakasho oo ay ilaaliso amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa xisbiyada